dad dhalinyaro ah oo qunfulo iyo qoryo isla wata oo ay hor socdeen oo suuqiina maxaan ku arbusheen oo suuqa ay xireen arintaas aan cabasho ka nahay suuqu cabasho ka yahay lacagta lagu sheegay canshuur oo istijaaheeda oo wax calaamad dawladeed aan wadan iyo magac dawladeed ayaa dukaanta ilaa shalay qunfulo iyo qoryo iyo xabad loo haystay waana garan weyna jahada ay ka socoto inta loonala yimidaa waxaa la yidhi waxaa laydin ka rabaa lacag oo billa ah oo munishiibiyo maxay tahay billaha aan rabtaan billaha aan rabno hadda kolleyba waa idiin soo sheegi doonaa laakiin bil walbo aan waxaan idinka rabnaa lacag $30 $40 ganacsiyada waaweyn ee suuqa degmada xamarweyne ee gobolka banaadir ayaa u xiran lacago aysan garanaynin nooca ay yihiin iyo cidda qaadaysa oo ka baxsan lacagihii sharciga ahaa ee laga qaado ganacsatada ganacsatada suuqa ayaa sheegay in ay bixiyeen lacagihii canshuuraadka ee xaqa loogu lahaa ee badda iyo bariga haatanna ay la kulmayaan dhallinyaro wadata qufullo oo ganacsiyada ka qaadaya lacago aysan garanaynin nooca ay tahay ciddii diidaana ka xiraya goobtooda ganacsi guddoomiyaha rugta ganacsiga suuqa degmada xamarweyne ee gobolka banaadir oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay ganacsigooda qaati uga taagan yihiin dad qaadanaya lacago aysan garanaynin halka laga soo amray waxay ka cabanayaan oo ma garanaysaa ay ka soo banaanbaxeen oo dukaantooda u xiran tahay lacag muxuu ahaa ayn garan weynay istijaaheeda iyo jihada ay ka socoto iyo cidda qaadaysa iyo cidda loo qaadayo arrintaas waxay ku noqotay arrin aan la qaada karin oo la laqi karin oo culays ku ah ayaa dadkan dukaantooda u xireen waxayna ma garanaysaa cabashadooda ogeysiinayaan golaha baarlamaanka golaha wasiirada madaxweynaha jamhuuriyadda muxuu ahaa guddoomiyaha gobolka baraandir ma garanaysaa canshuurtaas lacagta lagu sheegay canshuur oon istijaaheeda oon wax calaamad dawladeed aan wadan iyo magac dawladeed ayaa dukaanta ilaa shalay qunfullo iyo qoryo iyo xabad loo haystay waana garan weyna jihada ay ka socoto sidaas aawadeed waxaan codsanaynaa canshuur dadka ganacsatada way bixiyaan dekedday ku bixiyaan maaliyadday ku bixiyaan canshuur sanadeeday bixiyaan shatuuday dukaantu leeyihiin intaasba arrin aan ahayn waay waxaan codsanaynaa marka afar wiil ayaa guri isku xirtay waxbay isu sheegeen waxay isu sheegeenna waxay doonayaan inay dadka soomaaliyeed ku maran habaabiyaan oo ganacsatada iyo dowladda isaga hor keenaan arrintaas iyada ayaan ka soo banaanbaxnay cabashana ka nahay waxaan codsanaynaa madaxda soomaaliyeed inay wax ka qabtaan ilaa lixdankii ilaa 76 ilaa hadda ayaan xusuustaa wixii dalkan dowlad soo maray ayaan joogay runtii waxaan arki jiray canshuur sanadla ah oo gobolka baraandir uu qaado waxaan arki jiray waxa la yidhaha faa'iidulfaa'iido wasaaradda maaliyaddu ay qaado waxaan arki jiray markii dal uu dagaal gelayo intaas in aan ahayn oo dadka la weydiiyo ama dadka ganacsatada ee muuqaalka roon laga qaado waxaan arki jiray wax la yidhaahdo haddii uu ma garanaysaa culays ku yimaado ama degmo ay wax uga baahato shacabkeeda waxa la yidhaahdo horumarin degmo waxaan arki jiray ganacsatadu hadda inta laami la dhisayo iyo inta muuqaalka wanaagsan ayay lafdhabar u tahay ganacsatadu waxaan ogahay dalka ninka xukumaya ee xasan sheekh maxamuud la yidhahda madaxweynaha jamhuuriyadda dalkaanu meeshuu soo mara inuu ogaa bahda waxbarashada uu ma garanaysaa madaxda u ahaana inta uu ka soo maray oo nabadgelyo darro iyo dhibaato iyo mugdi ayuu ogyahay waxaan codsanaynaa madaxweynuhu shacabkiisii ma garanaysaa u sacbinayay taageeradooda uu ku yimid meesha ayuu yahay ama u ahaa waxaan codsanaynaa miisaankiisa siyaasadeed sowsa hoos ugu dhicin yaan shacabka lagu dirin yaan ganacsatada lagu dirin shacabka iyo ganacsatada iyo isaga yaan muxuu ahaa wax la yidhaahdo yaan warxumatashiil ka dhex shaqayn waxaan codsanaynaa in arrintaas iyada madaxweynuhu si mugla ugu soo jeesto qaar ka mid a ganacsatada suuqa ayaa dhankooda ka hadlay xirnaashiyaha xarumahooda ganacsi iyaga oo fariin u diray madaxda dalka sida guddoomiyaha uu sheegay guddiga ganacsatada ee xamarweyne
waxa xiran dukaamadii shalay mar ay ahayd adii 12 duhurnimo inta loo la yimid waxa la yiri waxa la idin ka rabaa lacag oo bilaa ah oo munishibiyo maxay taa bilaha aan rabtaan bilaha aan rabno haddii kulliiba waa idin soo sheegi doonaa laakiin bil walbo aan waxaan idin ka rabnaa lacag $30 $40 waxba ay yimeen marka lacagtaasina hadda meel ay u socoto email ay saarantahay ma naqaano dawladda waxaan ka codsanaynaa insha Allah sida uu gudoomiyaha sheegay in arintani ay soo fargeliso ay la hadasho suuqa anaga kaliya ma aha waxa ku nool kala xamaali baabuurey gaari dameero umad badan ku nool marka shalay iyo maanta ba suuqa saas uu xirin yahay hadda waxaan idin ka codsanaynaa maamulka sare inay arintani soo fargeliyaan insha Allah maanta waxaan xiran iyo shalayba suuqii xamarweyne waxaan ugu xiran yahay arinta uu gudoomiyaha iyo ganacsatada iga horeysay ay ka hadleen oo ah lacag gobolka Banaadirna kaga sheegay inay ka timid lacagtaasoo ay dad dhalinyaro ah oo qunfulo iyo qoryo isla wata oo ay hor socdeen oo suuqiina maxaan ku arbusheen oo suuqa ay xireen arintaasaan cabasho ka nahay suuqa uu cabasho ka yahay arintaas waxaan isleenahay dawladdu ma oge waxaan isleenahay waa arin soo agmartay sababtay tahay dawladdu ganacsatadu laf dhabar ay u tahay dekedda waxay ku soo baxshaan canshuur birigana waxay ku baxshaan canshuur wax soo agmaray dawladda annagu halkan kuma hayno badeeco waxaan ku haynaa dawladdu ay canshuurtii iyo xuquuqdii ay ku lahayday ay bixiyeen ganacsatadu middan waxaan u aragnaa midan canshuur ahayn ay tahay maxaan kuraadaa isha ku soo agmartay waxaan ka codsanaynaa hay'adaha dawladda sida baarlamaanka oo sharci dejiyaha ah iyo golaha fulinto golaha wasiirada ah iyo madaxweynihii iyo ra'iisul wasaaraha arrintan inay soo farageliyaan oo maalmahan muqdisho suuqyadeeda dhibaatada ku ah iyo qalqalka geliso laga ganacsan waayey oo aan haddii xitaa aan weydiinay laftigooda dadka wadaa xitaa aysan aqoonin waxay salkeedu tahay lacagtaasu arrintaasaan cabasho ka nahay Zakariya Axmed Muuse TV-ga Shabeelle Muqdisho